السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن وناكسن داوديال إذ الهانتين ملك سواء الدافاع عالم كاتك جوكتان وحاتكو سولواتان وررك هاتفشن كفية ويسعودك هاسوما لذا قضبادا نذين هنا نوحاكم إذا دولد فدرال كاها سوماليا ودولد تركيغا كالووريكتي قاديد نوع الدقال كاها ولوغو تلقلين يكوهل قلان عيد مدحو قدالك سوماليا شركة بيدوغاه قلاها مشرحين تا معارض كاها وقلين مهلين تيسي لباد يضو شركة ازمان تاكاقب قلين قدقا مدحا بنان يدور شوين كهير فدرال قار كميدا شعبك كلدقان مقالد مقدشي عاصمد سوماليا وكاها ليسي دا يواركان دافوركا قدقا مدحا بنان إلا الدقالن كمسغماسوقا doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha aqalka sare oo ay deegaan doorashadu tahay maamulka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta si rasmi ah u soo bandhigeen goob loogu talagalay gaadiidka xamuulka ee dekedda Muqdisho ka howlgalo si loogu baakimo gudiga dawladda Kenya oo lagu cadaadinayo in ay siiso dhalashooyin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool xariiqaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi akhbaraadka dibadda ah ee Soomaaliya ka baxsan waxaad ku daawan doontaan kooxda Taliban oo gudaha u galay caasimadda dalka Afghanistan iyo madaxweynaha dalkaas oo isaga baxsaday gudaha dalka intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan inta aynu ku guda jirno baahinteena warka telefishinka VOA socodka Soomaalida Gurrow Diyaar Garoob dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga waxa ay ka gudoontay gaadiid nooca dagaalka ah oo loogu talagalay inay ku hawlgalaan ciidamada xoogga dalka ah ee Soomaaliya warkan waxay noo faahfaahinayaa wariyaha Aadan Cali Axmed dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta degdegga magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay kula wareegtay gaadiid dagaal oo loogu talagalay ciidanka komandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor gaadiidkan ayaa dowladda Soomaaliyeed waxa ugu deeqay dowladda Turkiga waxaana munaasabada wareejinta gaadiidkan goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odwa Yusuf Raage safiirka dowladda Turkiga u qabilsan Soomaaliya iyo waliba wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya gaadiidkan oo ah kuwa gaashaaman ayaa dowladda Turkiga waxa ugu talagashay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor si ay u adeegsadaan xilliyada ay fulinayaan hawlgallada safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu horeen munaasabada wareejinta gaadiidkan ka hadlay Soomaali ugu sano ugu sana intaas in liberty çok ağırlı çünkü marka araçlarımızla yine Somat Ulusal Ulusu'nun çeşitli operasyonunda kullanacağı kamyon ve su tanktan hibe törenini yapıyoruz burada. Bizim dolar karşılığında kariye, firmada, para kısıyla Somaliye, man vakti şarapta, bu arayın, bu kudu mesalan diyelim, sanayın kedip mantı ve hanalga mutlulukla ile, yine de çok güzel Somaliye'yle bu ule günü, gavari, gavari de karşılığında, o sütü bira koyuydu, gavari de, eylemada ilk istemelen avukalla da, yani bu çocuğun aynen bu ule günü, yine de çok güzel Somaliye'yle. 2011 yılında Cumhurbaşkanımızın gezisiyle başlayan bu kardeşlik ilişkisi her geçen gün daha ileriye giderek yeni boyutlar kazanıyor. Şerir kakıntı hayalde bu dolayı var Allah'a. Olsun bir lovlu. Bundan sonra kavur. Mamuşu diye. Malahmeni en oğlu. Malum malum kesi dönmeyse. Tugara şerir kesi. Neyli kesi. taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odwa Yusuf Raage ayaa dhinkiisa sheegay in gaadiidkan maanta lagu wareejiyay uu wax weyn ka tari doono qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaas oo kaleena u mahadceliyo madaxda Soomaaliyeed ee runtii noo suurtageliyay ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dib u dhiskiisa hadday noqon lahayd dhinaca tababarka hadday noqon lahayd dhinaca tayada hadday noqon lahayd dhinaca qalabka iyo hadday noqon lahayd tasiilaadka kale ay u baahan yihiin inayna siiyaan fursadaha nuucaan ah oo ay nagu caawiyaan saaxiibadeena qaaliga ah si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii uu lahay uu u buuxiyo aad iyo aad aan ayagana ugu mahadcelinaya ugu dambeyntii inaan u mahadceliyo dowladda Turkiga guud ahaan shacabka Turkiga iyo madaxdiisa kala duwanba taageerada iyo runtii gacanta saaxiibtinimo iyo midda walaalnimo ee ay nala garab taagan yihiin ee ay dib ugu dhisaayaan hay'adihii amniga Soomaaliya gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si aan kala go' lahayn agar la'aana saaxiibtinimo ah wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed cali xaga oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa dowladda turkiga waxa uu kaga mahadceliyey garab istaaga mar walba ay u muujinayaan ismaha ciidanka dib u dhiska ciidanka qaybta weyn ee aad ka qaadateen dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed
iyadoo ciidan ahaan difaacadii tobnaad ay noo dhiban tahay iminka in la qaado oo la geeyo ay tababar ku soo qaataan Turkiga. Qalabkan qiimaha badan la dagaalanka cadowga loogu talagalay noogu deeqdeen oo aan aad ugu mahadcelinayno. Aadan Cali Axmed VOCV magaalada Muqdisho. Shirka golaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa galay maalinkiisii labaad iyadoo shirkaas ay ka qayb galeen gudiga doorashooyinka heer federaal. Shirka wadatashiga golaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa galay maalintiisii labaad. Shirkan way kaga arinsanayaan xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo geeddi-socodka doorashooyinka. Maanta waxay kulan gaar ah la qaateen golaha midooda musharaxiinta mucaaradka gudoomiyaha gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro. Kulankan ayaa la sheegay inta badan in diiradda lagu saaray walaaca ay musharaxiinta mucaaradka ay ka qabaan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka iyo sida ay ku qabsoomeen qaar ka mid ah doorashooyinka xubnaha golaha aqalka sare oo lagu doortay xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaa la sheegay in ay u gudbiyeen xubnaha siyaasiinta walaacooda iyo sida ay tahay in wax looga qaban karo cabashada ay ka muujinayaan hanaankii loo wajahay qaar ka mid ah doorashooyinka kuraasta golaha aqalka sare ee dalka oo lagu doortay magaalooyinka Kisbaayo, Beedhabo, Garoowe iyo sidoo kale Dhuuse Mareeb. Golaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale warbixin guud waxay ka dhageysteen xubnaha gudiga doorashooyinka heer federaal ugu horkacaya Maxamed Xasan Cirro. Xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa sida ila ku sugan ay noo xaqiijiyeen shirkaasi waxay la wadaageen xubnahan sida ugu sahlan ee loo xalin karo cabashadan ay muujinayaan. Inkasta oo aan dibadda loo soo saarin cabashadan iyo waxa ay ku qotonto, hase ahaatee keliya waxaa lagu soo koobay inay tahay mid ay ashtaka kaga yihiin hanaankii loo wajahay doorashada kuraasta xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka. Golaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorshuhu waxa uu yahay shirkooda in lasoo gebagabeeyo maalinta beri ah, isla markaana ay soo saaraan bayaan ay kaga hadlayaan mowqifkooda la xiriira hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Axmed, V O S T V, Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka falceliyay sida ay u arkaan daafurka gudiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa uu shalay si rasmi ah u howlgeliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Anteen ayaa xogta warkan ka waramaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maalmadii shal ahayd waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daafuriyo gudiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka mid noqoshada sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo gudigan uu gundhig u yahay hufnaanta maamulka iyo maaliyadda dalka. Haddaba qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay ee gudiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa dalka. Xilli mikrofoonka telefishinka caalamiga ee V O S uu la dhex qaaday ayaa waxa ay qaybahan bulshada ay ka hadleen aragtidooda ku aadan gudiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya arrimahaasi. Horta arrimaha musuqmaasuqa oo gudiga loo saaray weli lama soo saarin, 4 sano hadda la soo dhaafay lama soo saarin, laakiin maanta waxaan moodaa in xilli xasaasi ah oo dalku oo doorasho galayo in la musuqmaasuqo. Aadan ugu mahadcelinaynaa gudigaas. Dowladda waxaan ka rabnay in ay mar hore noo soo saarto markii ayada ay doorashada madaxweyne waxaanadkii lagu dhawaaqay Farmaajo in musuqmaasuqa waa la sheegi jiray, laakiin laguma dhawaaqin gudin looma soo saarin. Maanta xilliga xasaasiga ugu darnaa Ilaahay afkooda ka soo saaray. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Rooble, waxaan leenahay gudiga musuqmaasuqa ee shalay la magacaabay waa soo dhoweynaynaa. Wax kasta oo Soomaaliya xal u noqon kara waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay inaad doorashada noo dedejisaan, leanna waqtigu waa iskurayaa, waa inaad doorashada noo dedejisaan. Horta marka hore waadan soo dhoweynaa idaacaddan V O S, marka xigta haddii aniga ra'yigayga aan cabbiro, horta marka ugu horreysa waddanka waa laga shaqaysaa cid u shaqayso ilaahay awoodda ba yaraatee ma jirto. Dowladda hadda annaga naga dhaadhicinaysa la dagaalaa argagixisay maalin loogu talagalay 14 May iyo madaneesha hadda noo akrinaysa, waa dowladda baabi'isay ee ka hortimid gudigii
la dagaalanka musuqmaasuqa baarlamaanka kadib markuu ay lacag 70 million inay taan u malaynaa inkastoo uu haddeer xisaabaad noocaas inta lagu soo saaray xisaabta noocaas aaweed waa dowladda u baabaysay maxaa ku raadaa guddiga musuqmaasuqa baarlamaanka kaga socda marka sheeko hadda annaga aynu ugu qancin karto oo aan ka dhagaysanayno aan ka yeelayno aynu ugu qancin karto in ay samaynayso guddiga musuqmaasuqa waa iska un shimbireel oo aan heysno waa aniga aragtideedu waqti dhammaaday ee xilli uu shaqayn karo waxaadana iska munteeyay waqtooda uu dhammaaday marka waa iska waayadan waxaan wax jira maaha soo dhaweyna guddiga musuqmaasuqa waxaan rajaynaynaa maalintiisi inuu yimiday oo la magacaabay waxaana ku hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka maxamed cabdulaahi farmaajo iyo cid kastoo ku taageertay guddigaasi iyo wasiirada kasoo shaqeeyay howlahaasi iyo cid kastoo kasoo shaqeysay hadda waqtiga loo baahan yahayna waxa weeyaan mabadee inkastoo aqalkii sare hadda dhammaado gabagabo marayo aqalkii hoose la tagayaa aqalka hoose marka waxa loo baahan yahay in aad looga shaqeeyo musuqmaasuqa in looga dadaalo inuu musuqmaasuq ka dhicin waana waxyaabaha ugu badan musuqmaasuq ka dhaco sida doorkii hore berigii hore u dhacay sanadadii hore 2016kii in laga dadaalo inuu musuqmaasuq dhaco doorashadaas loo qabto dadkuna hawo wicda u baahan yahay doortaan xasan maxamed cali xasan anteena VOCV muqdisho maamulka gobolka banaadir ayaa soo bandhigay goobo loogu talagalay in gaadiidka xamuulka ay ka shaqeeyo dekedda muqdisho la baakimo xilli maamulku goorsi wareysay soo saareen amarro ku wajahan gaadiidka xamuulka si wadooyinka muqdisho aysan saxmad u noqon qadra cali maxamed ayaa warkan inoo eegaysa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta furay mashruuc lagu dhisaayo goob loogu talagalay in gaadiidka xamuulka ee dekedda muqdisho ka howlgala lagu baakimo si loo yareeyo mashquulka xoogan ee ka jira wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho duqa magaalada muqdisho mudane cumar filish oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dhismaha goobtani ay tahay mid muhiim u ah xal u helidda gaadiidka xamuulka maantay waxaan si rasmi ah u dhagax dhignay farxadda vekio loo yaqaano oo dekedda ku dhegan ama dhismaha weyn ee soomaali furud loo yaqaano ku dhegan barxaddan iyo barxado kale oo gudaha magaalada ahba waxaa loogu talagalay gaadiidka waaweyn oo ka soo baxa dekedda iyo kuwa gala in baakin looga dhigo markii ay timid zaxmad badan oo isku mar walba isku xira wadooyinka magaalada muqdisho ayna ka dhashaan shalal naf iyo maalba sababa si dhibaatadaas loo yareeyo ayaa waxaa fariistay maamulka gobolka banaadir iyo hay-adaha kale ee ay khusayso ee dowladda sidaa darteed ayaa loo arkay inay laga maarmaan tahay goobahan inay noqdeen baakinadii gawaaridaas lagu xarayn lahaa kadibna ay ka dhaqaaqi lahaayeen kasii aadi lahaayeen xagga howlahooda ama xagga dekedda middaan ayaan bilownay maadaama ay tahay zaxmada hadda jirta midda sahli karta oo yarayn karta oo ugu dhow xagga dekedda waxaan ku soo xigi doonaa haddii aad leedmo kuwo kale oo ayagana aan rajaynayno islamarkaatan aan soo gebagabayno inaan ayagana dhagax dhigi doonno bulshada soomaaliyeed ee ku nool gobolkan banaadir magaalada muqdisho waxaan ka rajaynaynaa inay gacan nagu siiyaan guddiga gaadiidka guddiga ganacsatada iyo madaxda dowladda ee hawshan ay qusaysaba inay kaalin muuqata ka qaataan dadaalka lagu badbaadinayo dhiigga soomaaliyeed ee shilalku ay sababaan iyo hantida ku burburta mar walba shilalkaas waxaan rajaynayaa marka haddii halkan ay noo dhisanto inay yarayn karto oo qayb weyn ay ka qaadan karto yaraynta zaxmada kuwa kale loogu talagalay in ayaguna ay baakinada kusoo xiga ay noqdaan ayaan rajaynayaa haddii ay dhismaan
إن عليس كهذا سارن مجال ذا بابور ثواوين أي سببان حمول كسيدا إن سداس كسو أفجرت مركا تاسوا غيب كم إذا حل كي جود زحمة المجال ذا وهكذا الله أرك إن لقى مرمان تاي إن له له ودوين بابور تسوقلي زد كده وضع قارة أيوه بابور تبحيسة وضع قارة تازنا وكفكرين هذا اللي اسمه وحكى له يجنا عصت هذا يجدد ليدو بس وتجيره أسو جديين إن ودوين كحرن أنت صورة جل أهل فرا سأي غيب أجر نقطه سهل سهل ده أما فضائل أنت إيش جذبك جناحسيكا م لقسوة بلابة كده إلى بقارك الوجود الجناي لما مركا هولها صورنا وهاولا لو يلا ويلا دولة الصومالية أنا رجيني إنه أنا صدق دقة عصير ده وقسوة جواب دون أنت هسي يا ربي أنا نرادو ما أنت مركا وحاسر رسمي نوغو باللوضي لغاح ديجي باكينك كوبات قوارد حمولك دكادة قرى كان صوبح وبالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله دوان أي هيد مركي مامولك قبل كبنادر يسو صارينا وامير عصوبه لغوسو الرقي قوارد حمولك استعمالات دكادة مقالد المقدشة سيلو يريو سحمد يعريري كجر عاسمة قدر على جمعة في OSTV مقدشة dowladda Kenya ayaa lagu cadaadinayaa inay dhalasho siiso kumanaan Soomaali ah oo ku nool xariiqaha qaxootiga ah ee ku yaala gudaha dalka Kenya warbixinta umurtan waxa ka waramaya wariyaha Maxamed Cabdi Maxamed hay'adda hakim shariica ee u doodo xuquuqda dadka ayaa shaacisay inay daacwad ku soo ogeyso wasaaradda arrimaha gudaha Kenya si ay sharci u helaan kumanaanka Soomaalkiyanka kuwaas oo hay'addu rumaysan tahay inay xaq u leeyihiin helidda sharciga qaranka Kenya ayada ayaa sheegtay in dawladda Kenya ay ku soo oogeysa daacwad la xiriirta sidii wasaaradda arrimaha gudaha sharciga u siin lahaayeen in ka badan 4,000 ee Soomaalikiyanka qoysaskan ayaa ka soo jeeday ismaamulka Garissa Mandera iyo kuwa kale balse waxay iska diiwaan geliyeen xariiqaha qaxootiga Kenya ee dhadhaab kadib markii ay la soo daristay duruf nololeed oo aad u adag waalidiinta qaar ee dadaalka ugu jira helidda sharciga dalka Kenya ayaa sheegay in duruufaha soo wajahay dartood ay isu diiwaan geliyeen xariiqaha qaxootiga balse markii ay damceen in ay iska saareen liiska qaxootinimo loo diiday in ay helaan muwaadinimada Kenya dhalinyarada wax ku barata xariiqaha dalka Kenya ayaa waaya fursada ay ku dhigtaan jaamacadaha Kenya maadaama loo diiwaan geliyo qaxootinimo saddex kursi oo ka mid ah golaha aqalka sare way deegaan doorashadooda tahay Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed markale maxamed abdi maxamed ayaa ka waramaya warkan dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa maanta si rasmi ah u dhameystiray xubnaha aqalka sare ku matali doona 4 sano ee soo socota kadib doorasho ka dhacday magaalada baydhabo kulanka maanta ee xildhibaanada koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa soo xaadiray 91 xildhibaan xasan xuseen haaji wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa loo doortay xildhibaan aqalka sare ku matali doona dowlad goboleedka koonfur galbeed senator xasan xuseen haaji ayaa helay codad gaaraya 74 cod halka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo la tartamay oo helay 14 cod halka codad gaaraya 3 ay halaabeen tartanka kursiga 7 ee aqalka sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ku guuleystay Cali Sheikh Maxamuud Gacal wuxuuna helay codad gaaraya 68 cod halka Cabdul Qadir Cali Ahmed oo la tartamay oo helay 22 cod hal cod ayaa halaabay kursiga ugu dambeeyay ee 8 ee golaha aqalka sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ku guuleystay senator Cabdiweli Maxamed Ibraahin waxaana la tartamay Cabdullaahi Roobo Maxamed Cabdiweli Maxamed Ibraahin ayaa helay codad gaar ah 68 cod halka Cabdullaahi Roobo Maxamed uu helay 18 cod waxaana halaabay codad gaar ah 2 cod halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa televisionka VOA codka Soomaalida markan naqbaraadka caalamka
kooxda Taliban ayaa gudaha u galay caasimadda dalka Afghanistan. Wasiirka arrimaha gudaha Afghanistan Abdulsitar ayaa waxa uu maanta sheegay in xukunka si nabad ah lagu wareejin doono dawlad ku meel gaar ah kadib markii Taliban ayaa martay dagaalyahanadeeda ku sugan in gelitaanka magaalada caasimadda ee Kabul aysan u adeegsan wax quwad ah ama awood ah. Shacabka Afghanistan yeesan walaacin ma jiri doono weeraro lagu soo qaado magaalada, waxaa jiri doona in xukuumadda si nabad ah lagu wareejiyo dawlad ku meel gaar ah, ayuu yiri. Cali Axmed Jalaali oo ah aqoonyahan fadhigiisu yahay Mareykanka horena u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayay u badan tahay inuu hoggaamiyo maamulka ku meel gaarka ah sida ay ila wareedyo diblomaasiyadeed ay u sheegeen wakaaladda wararka Reuters. Afhayeenka Taliban ayaa waxa uu u sheegay telefishinka Al Jazeera inay sugayaan in si nabad ah loogu wareejiyo magaalada Kabul, waxa uuna diiday inuu faahfaahin ka bixiyo wadaxaajood ay kula jiraan dowladda dalka Afghanistan. Sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegaya in mid ka mid ah wadamada deriska la ah Afghanistan uu u baxsaday madaxweynihii dalkaasi Ashraf Ghani, oo wararka ay cadeynayaan in uu naftiisa kala baxsaday kooxda Taliban si aysan dhibaato ugu geysan. Gudaan saaxiibyaal, daawadayaal, warkaad ka daawanayseen telefishinka VOA socodka Soomaalida, waa inagaynta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga nabaadiino.